halkan fadhi iyo go'aan maxkamadeed ayaa maanta lagu gooyay waxaana eedaysan ka ahaa xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo dilay taliyihiisii ururka dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye bishii tagtay ee September 19-keedii sanadan 2022 waxaa lagu eedeenayaa dambiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum X dhamme xooga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 19-aad ee gaadiidka xooga dalka Soomaaliyeed sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed iyo Umar Axmed Sheekh Maxamed waagala eedaas waxaan ku galay xuquuqdooda iga maqan si qalad iga maqneed anigu shaqeynayo ay xuquuqda dhibic laga saaray barbalim timilna way qabsaday iyo taliyaha dhintay intaynu isla joognay ninkaan markuu soo galay anaa la hadlay oo aan erey waa soo labisatay maanta shaqo tagaatay inuu taliyaha dilaan ma aan ogeyn soo ma marka gaari taayira laga dejinayo meesha taagnaa gaarigii anaa dul saarnaa cabdigacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaahdo maslax gaariga taayiradii aan usoo tuurayay ayagana waa xareynayeen ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinayay gudaha ku jiray waxba u xisaabay qolka ku dhex jira marka xabadaan maqla gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari BG ah meesha taagan taliyaha oo dushiisa aniga aan saaranaha saasaan u fiiriyey waxaa iska kor dhacay maslaxa iyo taliyihii waxaan isiri dadkii o dhan waa la dilaabo waa ashidanta waa ka booday baabuur gaariyan ka booday nafta orodo igu aaminta Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer uu u dilay cad wax macnaha ma ahayn laalaaba waxaan ku jiray baqaar gudihiis alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts baabuura iridda ii taagnaa baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas rasaastii markaan ku soo baxoon bal eego fiiri aan isirina iriddii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan aan lagu iitaa laguna ay baqaarka gudihiisa ay jirto dhaawacaan aan la kulmay waxaa kaloo ku xigay goota waxaa goota kula ahay xabadda oo ku yaal istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaaxyeenka xabadda kale oo kula sii dhuftay xaggaas saddex baalato ku sii siriday goota waxaa goota ku dhacay tali ururkii dana wuxuu ku siiriday baalato kale dhulka ka sidaxdaa baalatadii baalato kale wuxuu ku siiriday derbiga meeshu taliyaha ururka fadhiyay baalato kale wuxuu ku siiriday kursigii u dhowaa allah u naxariista marxuumka ku fadhiyay taliyaha ururka fooqa waxaa ka soo galay saddexdii baalato uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah ku dhacay oo u dhintay xabadaha waxaa ka soo qaadnay goobta waxay gaaraysaa ilaa 16 baalato laakiin xabada ka badan ayuu riday laba qasanood oo ku dhameeyay dhammaan ciidanka xogta soomaaliyeed sancada diyaarad ku sancada ku dhamaayo goordan iyo qaybta kale runta ilaalinta naxtooyada uu ku dhimay ilaahay wuxuu gacan xabda ku leeyahay eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan maadaama uu yahay farsamayaqaan dabka yaqaana wuu ka haray wuu aadi waayey wuu baqay shaqadii ciidanka way dhaqaaqeen wuxuu mudnaa inuu yimaado oo si jilcan u yiraaho xuquuqdeeda hal igu fasaxo beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyay uu dilay sarkaalkii shaqeynaya ayuu dilay isagiina shaqadii uu ka haray mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh sarkaalku ma aha askari waa sarkaal sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ciidamada dhexdeeda siday ku tahay sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum X dhamme xooga Cabdi Maxamed Axmed
oo ahaa taliyihii ururka 19aad gaadiidka xogta dalka Soomaaliyeed. Waliba maxkamadda waxaan si gooni ah ugu codsanayaa inay si dhaqsiya ah loogu fuliyo xukunkaas si ay mar dambe aysan u dhicin in uu sarkaal dilo taliyihiis. Maxkamaddu waa maasanta. Eedaysanuhu uu qirtay dambigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Garashada dambiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dambiga fudey ay ka mid tahay. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaato ay haysatay, maxkamaddina uusan jahawareerin uu yiri dambigaasi eedaas lay jeediyey ee leegu eedeynayo ana galay. Qarashada dambiga waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dambiga fudeeya. Sidaas darteed mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa eedeysanahan aan qareenka u ahay inay u fiiriso sifaalaha dambiga fudey ee maxkamaddu aamusan tahay. Dood dheer kadib, maxkamadda oo cogsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda in uu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjooga ahaa goobjooga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey in uu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay dooda u dhexaysay xafiiska xeeraaliyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedeysanaha waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xooga Cabdinaasir Daa'uudti Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka Muqdisho.